wasaaradda xiriirka golayaashii arrimaha dastuurka Soomaaliland ayaa magaalada Barbara ku qabatay kulan lagaga hadlayay xeerka qabyo qoraalka badaha Soomaaliland. Waxaana kulankaasi ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, maareeyaha guud ee dekedaha Soomaaliland iyo wasaaradaha uu xeerkan quseeyo. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay sidwaha wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee gobolka Saaxil, aqoonyahan iyo marti sharaf kale, kuwaasoo ku dheeraaday faa'iidada uu xeerkanu leeyahay. Wuxuu ku saabsan yahay soo bandhigidda iyo faahfaahinta xeerka badda. Waa brofeseero iyo khabiiro ku saabsan aqoonta badda inala joogaan. waxaa noo diyaara qaybihii badda oo territorial water iyo wixii maritime administration-ki waxaanu ka qoray, maritime court-ki wixii aanu ka diyaarinay. waxaasoo dhamma waxaa noo diyaar oo la gudageli doono oo maanta daafurun weeyaane geli doona discussion weyn gelayo oo warshabyo badan la qaban doono ayaa inoo soo socda. Inuu yahay wax muddo laga soo shaqaynayay, wax amar madaxweyne ku baxdoo lagu bilaabay, wax isagii lagu celinayo hadda marka la dhameeyo inuu seminaarada iyo stakeholders koo dhan ka soo qayb gelino. Kolkaa run ahaantii presentation-kaynu kaga bogan doonaa, laakiin waxa muhiimuna in maritime domainka ama maritime affairs-ka waxa la yidhaahdo baddu waa wax ballaaran, cilmigeedu ballaaran yahay, aqoonteedu ballaaran tahay. 75% adduunka waxaynu ognahay inay bad tahay. Adduunka horumarka gaadhay ee tiknoolojiyadda ku tallaabsaday, dee cilmigii badda iyo scientific research-ka ay ku sameeyeen bay kaga faa'iidaysteen. Kolka run ahaantii inaynu samaysanno xeerarka badda, xeerarka baddu way fara badan yihiin. Qaar waxaa lagu maamulaa service, qaar waxaa lagu maamulaa law enforcement-iga iyo hirgelinta sharciga. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maareeyaha guud ee hay-adda dekedaha Soomaaliland Saciid Xasan Cabdulaahi iyo agaasimaha guud ee wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Soomaaliland Deeqa Cabdi Yuusuf. waxaana ay ku dheeraadeen muhiimadda uu xeerkan u leeyahay badaha Soomaaliland. Waa muhiim in dee dalka loo dhiso xeerar si aynu la jaanqaadno caalamka. Maanta oo kale waa markii u horreysay intan xeerka lasoo waday mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda dekeduhu ay ka qayb qaataan. Waanan runtii soo dhoweynaynaa inaan ka qayb noqono, laysla eego, soona jeedinaynaa inay noqoto maritime and port authority combined grayson in la sameeyo, maadaama wixii ay isku shaqo yihiin, wixii qob ka dhiman hay-adda dekedaha xeerkiisa in la kaabo ayaan anigu soo jeedin lahaa. Runtii rag badan oo khabiir ah ayaa jooga hay-adda dekedaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ka socda, ayaanu keenay si aanu contribution badan ugu darno oo aanu isla eegno insha allahu ma laba xeer baa loo baahan yahay mise mid la combine gareeyo ayaa loo baahan yahay oo kaliya. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ka wasaarad ahaan inaan maanta gobolka Saaxil aan ka daahfurno shirkan lagu lafagurayo ama lagaga tashanayo xeerka badda. Anagu adeegsanayna ka wasaarad ahaan khubarada ama guddida loo xil saaray inay xeerka soo ururiyaan ay ka tala bixiyaan. Xeerkana maaha xeer iminka aynu abuurayno, muddo badan bay wasaaraddu gacanta ku soo haysay, xeerarkii ugu dambeeyayna uu marayaa iminka. Laakiin waxaan idiin sheegayaa in taladiina iyo wax ku darkiinuba ay wasaaradda muhiim u tahay. Wasaaraddu mandiidkeeda waxaa ka mid ah dastuurka oo ay gacanta ku hayso iyo xeerarka ka farcama. Halka aanu ka soo galnayna halkaasay noqonaysaa. Waxaynanu wada doonaynaa dhammaanteen Soomaaliland oo xeerarkeeduna hagaagaan, aynu dabaqno dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo ah sharciga ugu sarreeya dalkana, aynu noqono qolo ixtiraamta. Shirkan markuu inoo dhammaado waxaan rajaynayaa in aynu ka soo saarno halkan qodobo aynu isku waafaqsannahay, xeerkaasina uu noqdo mid aynu halkan dee ku soo gabagabeynayo kulanada dambe inoo soo baxaya. Xeer kastoo la sameeyana ha noqdo mid qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland u adeegaya, baahiyaheennana daboolaya. mar labaad iyo mar saddexaad waan idiin mahadcelinayaa aniga wasaaradda qaybteeda farsamada ka mas-uula. Maslax Sidee Sahan TV Barbara. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahooda ku helaya adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta. waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.